bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee sida tooska inooga daawanaya telefishinka qaranka soomaaliyeed kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo xilligan idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada amsterdam ee wadanka holland daawadayaasha aanu jecelnahay ee nagala socda ee telefishinka qaranka soomaaliyeed waxaanu jecelnahay in barnaamijka fankii suugaanta xilligan aanu waraysi iyo heesahooda aan kusoo bandhigno fanaaniinta da-da yar ee reer yurub ee kala ah bakaryare iyo weliba sadiiq iidle waxaana fanaaniinta markaasi ay halkaani aanu jecelnahay inaanu ku wareysano isla markaasna heesahooda baaxadda leh markaa halka ay kusoo bandhigaan idinkana aad nala daawataan waxaanu ku hormarayaa fanaanka bakaryare oo markaasi stuudiyaha nala fadhiya marka hore waxaan weydiinayaa maadaama uu yahay fanaan da-yar oo fankana xilli dhow uu kusoo biiray bal waxyaabaha ku kalifay in xilligan fanka uu kusoo biiro bakar aad oo mahadsan tahay aan wariita jiro marka fanka kusoo biiray waxay ahayd 2011kii xilliga aan dhiganayay iskuul marka iskuulka anigoo dhiganaya ayaan waxaa jiri jiray iskoolka in lagu qabto tartamo dhinaca fanka ah iyo qaarad walba ay soo bandhigto fankooda iyo waxaas marka iskuulka anoo dhigta ayaa horta waxaan ka qayb geli jiray waxyaabahaas waxaa matali jiray dhinaca soomaalida dhaqanka dhalinyarada inta abaabulo samey jiray daantada iyo waxyaabaha lamida badanaa marka dadku waxay dhalinyarada madow kaleeta inkastoo anaga nagu xisaabiyo dadka madow macnaha black people waxaa soo bandhigi jiray raabka dhalinyaro iyo aniga isla socona raabkaa soo bandhigi jirnay markaas anagoo markaa fanka soomaaliga markaas waan jeclaan jiray laakiin inaa fanaan noqdo taladeeda kuma jirin saa usoo bandhigi jiray raabkaas iyo waxyaabaha lamida ayaa markii dambeeto waxaan la kulmay dhalinyaro aan ilaa hadda isla haysno in lagu magacaabo cabdinadiif iyo nin kaleeto la yirahdo mowtango marka kabacdi waxaa ii suurta gashay yar aan saaxiib ahayn oo daris ahayn studio lahaa dhinaca musiga qaraaco oo la yirahdo xuseen piano inaan mar ugu tagay studio anoo joogo ayaan heesaha markaa soomaaliga aad uma xifdsanay maba aqoonin badankood marka heesa dhidhiif dhegeysan jiray marka hees uu markaa qaraacayay oo horeeto oo iskaga baashaalayay aan xasuustay aan aqaani waa soo xifdiyey 2 maalin maalinta kale u imaaday heestii ayaan meesha ka qaaday stuudiyaha marka wuxuu yidhi niyahow waad fiican tahay fanaan noqon kartaa jaanis fiican haystaa dhiirigelinaysiiya saa igu dhiirigeliyey marka kadib heestiisaa ku qaaday heestii internetka la geliyey markii internetka la geliyey heestii dadweynaha aad u jeclaadeen waa la dhaceen marka saasaa waxaan ku helay feedback fiican still waxbarashadii anoo wato marka waxay iga ahayd fun hobby ilaa haddana iga ah hobby aan macnaha iga ahayn wax business ama waxyaabo kale ujeedo kaleeto aan usoo gelin inaan iskaga baashaalo macnaha aan iskaga hobby waxa iga ah waaye markaan faraaqada leeyahay iska soo hayso studio waa ii dhawaa xaafadeeda iska tegi jiray aysaa iska soo duubi jiray marka ayadoo saas ay socoto weli markii dambe college-kii ayaa waxaa soo gaartay xilligii oo macnaha oo soo bandhigi jiray fanka iyo hidaha dhaqanka marka aniga iyo groupkeygii aan markaa magac la baxnay oo la dhaho baashaalin group inkastoo fanka baashaal naga ah marka baashaalin group markaa la baxnay dadka macnaha waxay u caddaynaysaa inaan waxaan baashaal naga tahay oo naga ahayn waxyaabo macnaha business ama hobby inay naga tahay markaa soo bandhigna magacaa la baxnay waxaan tagnay college iskoolkiyaa tagnay waxaan soo bandhignay heesihii aan duubnay iyo heese cusub oo duubnay iyo heesihii hore isku darsan college-ka markaas heer waxaan gaarnay abaalmarin siiyaan marka kaalinta labaad galno marka oon kaalinta koowaad dadkii dhan waxaa isku imaanaysay qaarad walba madowga hindida cadaanka marka hindiya number 1 mar naga gashay aniga number 2 aad ugu faraxsaneen waayo Soomaali marka heerkaas soo gaartay wiil ma dhicin
marka heerkaas aa gaarnay macallimiintii iyo ardaydii aad ula dhaceen inoo mahad celiyeen marka dhiirigelin meeshaas haa fanka aa sii wado macnaha dhaqankayga luuqaddeena inaysan lumin dhallinyarada luuqadda aqoonin xataa oo luuqadda soomaaliga ku adkeed marka heer waxay gaareen ay dhegeystaan heesahayna marka waxaa ku daran heesaha raab macnaa raabka dadka inkastoo dhallinyarada jeclaayeen raabkii waxay is geliyey dhallinyaradii way dhegeysteen iskuulkiina saasaa ku dhegeysteen marka saasaa fanka kusoo galay aniga iyo asxaabtiida meeshaasa kasii wadnay ilaa taas kusii wadnaa waa mahadsantaa bakar oo kugu soo laaban doonaa sidoo kale sadiiq iidle oo asna fanaaniinta da-da yaraa nala fadhiya stuudiyahaana jeclaa inaan isla su-aashii bakar aan weydiiyo sadiiq adigu goormaa fanka kusoo biirtay sidoo kale maxaa kalifay in fanka aad kusoo biirto aad baan kuugu mahad celinaya cabdillahi taajirow adiga iyo t v-ga qaranka labadaba saaxiibkay bakar waa salaamayaa kaamirista raaga cali dheer isagana aad baan u salaamayaa iyo dhammaan dadka dee inagu waddankanayna wada joogi jirnay oo deganaan jirnay asxaab badan iyo kale fanaanin badan baa joogta waddankan anigu hadda ugu dhawaan baan hadda waddankan 2 wiig baan hadda joogay su-aashaada markaan usoo noqdo intaanan su-aashaada ka jawaabin waxaan aada u salaamayaa nin aan saaxiib nahay oo xagga fanka aan ruran karo dadkii igu soo dhiirigeliyey ama igu soo gacan qabtay buu ku jiraa maxamed aqbal nuurshe aad baan isaga u salaamayaa inuu daawan doono insha allah su-aasha haddaan usoo noqdo anigu markaan waddankan imi anigu qudhaydu dee kulley markaa waddankan iskuul baa laga bilaabay nolosha waxaan tegay xaflad u lahaa fanaanka lijinka xasan aadan sabatar kulley dhalinyaro waxaan u malanayaa hadda waxaa loogu yeedhaa qolada celceliska dhalinyarada dee fanaanka u weyn intuu nasashada iyo u baahan yahay ma garanaysaa oo caawisa inta badan caawisa absolutely caawisa markii ugu horreysa aan heesay xafladdaas baan 2009kii dabayaaqadeedii baan jeclay inay ahayd baan 2 heesood xafladdaa ka qaaday waxaan lahaa dhalinyaro badan oo de aniga dee agekayga ah oo isku magaalo amsterdam wada deganaan jirnay aad baa ii dhiirigelisay inaan habeenkii wixii aan stage kala kulmay ay igu sii dhiirageliyaan inaan heesi karo ama aan sii wadi karo feedback aad iyo aad xasan aadan qudhiisa isla habeenkii waxaan ka codsaday heesaan jeclahay oo la yidhaahdo iima laabna uu leeyahay inaan xafladaha ka qaadi karo maadaama aan arkay dad meelaha qaarkood xafladda intaad hees ka qaado dhid fanaankii dhaleecaan ka timaado taasaan diidayey xasan aad buu isoo dhaweeyey heestina wuxuu adeer dee heesahayga dadkoo dhan baa qaada adiguna dadkuunbaad ka mid tahay sidaas leeg isagana waa mahad celinaya fanaanka qaaliga xafladdaas baan iigu horreysay marka hore aan heeso dhiirigelintaa wixii ka dambeeyey iyo jacaylka aanan aw iska jeclaa fanka iyo absolutely haa iyo sugaanta soomaalida xagga lyrigiska ama erayada oo aan fahmayo oo dee anugu dadku qaarna muusiga waxay u dhegeystaan muusig ahaan dadka qaarna waxay fahmayaan literatureka ama lyrigiska ama xarfaha ama ujeedada dulucda heesta sidaas baa anigu aan kusoo bilaabay muddadiina halkii baan kasii waday inkastoo ay Holland tahay meel aan sida wadamada saaxiibkii oo ka yimi oo London oo degan yahay aan lahayn magaranaysa jaanisiyada dawad meelaha kale fanku uu ku leeyahay waddankan uusan lahayn dabadeed absolutely waxaa isaguna aad i caawiyey saaxiibkii ugu yara oo isaguna musician fiicana aan jeclahay isagana waa salaamaya iyo dhammaan fanaaniinta kale reer Holland adigu dee markii u malayn maayo waxaan malanayaa markii labaad baynu inagu kulan aan TV-ga ka wada aad iyo aad marka arrintaasaan kusoo koobayaa waatan kugu soo laaban doonaa sadiiq maadaama dad fara badan TV-ga ay toos inooga daawanayaan hadda dadka badanaa markay fanaaniin arkaan telefishinka fadhiya hadalkooda waxay badanaa rabaan inay heeso ay helaan heese loo baahiyo bakar waraysigii waa noo sii socon doonaa maadaama aad ka sheekaysay fanka xilliga aad soo gashay waxa kugu kalifay iyo dhan waan ka wada boganay waraysiyo kalena wayn dhibin su-aalo kalena ku weydiinaa marka heesta aad jeclaan lahayd oo caawo ood barnaamijka fanka iyo suugaanta telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad noogu dahafuri lahayd waxaan ku dahafuri lahaa hees la yiraahdo nasiib aan heestaas oo cusub wili oo soo bixin ku bilaabi lahaa
waa tahay aad buu mahadsan yahay waxaan filayaa daawadeel heestaasi bakar uu inoo qaaday magaceeda la yirahdo nasiib inaad si wacan uga hesheen maadaama fanaanka codkiisa macaan uu heestaasi nagu soo gaarsiinaya bakar heesta waxaad sheegtay in la yirahdo nasiib iyaa sameeyay heestan maxayna ku timid qisada heestan ku timid bal inoogu sheegay heystan waxaa sameeyey yar saaxiibkaya oo musica qaraaco oo la yidhahdo xuseen piano marka qisadeeda gooni waay horta isagaa la weydiinaya marka mar walbaaba heysta abwaana la yimaado kabacdiyaa aa la weydiiya abwaanka wuxuu ku saabsantaha asagaa yaqaano heysta uu ku keenaya markuu dhahayo wuxuu qofay ku saabsantaha ama waxaas heysta asagaa heystas lahaa asagaa heystas stuudiya isaga ugu jirtay asagaa diyaariyey muusiga laxanka wuxuu dhan asagaa diyaariyey isaga inay ku timid iyo haa lama sheegi karo taas allahu aclam waaye laakiin heysta dabcan saasay ugu soo gaartay heys diyaarsan ahayd muusigeedii walaa laxankeedii walaa ereydii ayoo diyaarsan aan meeshaas ka qaaday stuudiyaha marka qisadiidaas waa mahadsan tahay waan kugu soo laaban doonaa in sadiiq maadaama aad tahay fanaaniinta da-da yar ee qaaradda yurub ku sugan dad fara badanna ay kaa daawanayaan iminka telefishinka qaranka soomaaliyeed maxaa jeclaa lahayd heeste aad jeclaa lahayd inaad dadka micnaha aad la wadaagto aad u baahiso ay daawadaan waad mahadsantahay cabdilaahi heesta aan caawa jeclaa kulley tifiga inaan dadka la qayb qaato waxaa la yihahdaa dadaal ereyadeeda waxaa sameeyey in la yihahdo mursal salebaan sugulle muusigana maxamed faarax caynbacayn dee kulley codkan anigaa leh cabdixasiis cali xamari baana doobisteeda stuudiogiisa ay ka soo baxda waa mahadsantahay bal inoogu dhufaanaya dadweynahaaskan si ay u daawadaan dadkana ay ugu raaxaystaan okay jacayl wada carqadhe dabiya naar kugu baxo jacayl wada carqadhe dabiya naar kugu baxo dubaqiyo waxanuun oodna ka daro ma rabaan ka damay jacayl wada carqadhe dabiya naar kugu baxo jacayl wada carqadhe dabiya naar kugu baxo dubaqiyo waxanuun oodna ka daro ma rabaan ka damay baryana waa nacabu daran dadkuna kugu ceebsadaa baryana waa nacabu daran dadkuna kugu ceebsadaa hayeeshee dulcduwa baryana waa nacabu daran dadkuna kugu ceebsadaa baryana waa nacabu daran dadkuna kugu ceebsadaa hayeeshee dulcduwa dadaalka lagu mutaa daway nolol qiimo leh dadaalka lagu mutaa daway nolol qiimo leh daway axdigii hadumin daway axdigii hadumin hadumin daway axdigii hadumin dadaalka lagu mutaa daway nolol qiimo leh dadaalka lagu mutaa daway nolol qiimo leh daway axdigii hadumin daway axdigii hadumin hadumin daway axdigii hadumin
kula soo darso jacayl waa dakhaar kulul dhibbaa kula soo darso dareen weeyaan hadhay haddaad kala durugsantiin midday naftu damacsanay jacayl waa dakhaar kulul dhibbaa kula soo darso jacayl waa dakhaar kulul dhibbaa kula soo darso dareen weeyaan hadhay haddaad kala durugsantiin midday naftu damacsanay baryana waa nacabu daran dadkuna kugu ceebsadaa baryana waa nacabu daran dadkuna kugu ceebsadaa ayeeshee dulucduwa baryana waa nacabu daran dadkuna kugu ceebsadaa baryana waa nacabu daran dadkuna kugu ceebsadaa ayeeshee dulucduwa dadaalka lagu mutaa dawey nolol qiimo leh dadaalka lagu mutaa dawey nolol qiimo leh dawey axdigii hadumin dawey axdigii hadumin hadumin dawey axdigii hadumin dadaalka lagu mutaa dawey nolol qiimo leh dadaalka lagu mutaa dawey nolol qiimo leh dawey axdigii hadumin dawey axdigii hadumin hadumin dawey axdigii hadumin waa tahay aad buu mahadsan yahay sadiiq iidle heestii dadaalka lagu mutaa dawoy nolol qiimo leh dawoy axdigii hadumin waxaan filayaa heestaas inay hees aada u macaan daawadayaashana waxaan filayaa inay si aada ay ugu bogteen heesta qisideeday adigu mi kugu timid oo adigama abwaanka ka dalbaday in heestan la sameeyo mise asagaa kuula yimid bal waxbana wax inoogu taabo anigoo habeen guri niman fanaaniin iyo musishin ay joogaan baa nin kaloo fanaana baa la heesoo loo tameeyey dabadeed abwaanku markaa wuu joogay oo markaas la iskaayo baray niu wuxuu igu magaalada Toronto ee waddanka Canada bay ahayd horaantii sanadkii tegay horaantiisii cafwan dabadeed wuxuu igu yidhi maadaama aad nin dhallinyaraha tahay hal hees baan rabay inaan kugu soo dhaweeyo maadaama aan abwaan ahay anigu dadkan waxaan kusoo dhaweeyaa oo magaranaysa aan soo dhaweyn kaaga dhigaya magaranaysa erayadeeda sidaas baan heesta ku qaatay laakiin abwaanka kulli isaga dulucda heesta iyo kulli maadaama dee iska fahmi karto hees kulli ay jacayl ay tahay waa kulli waa un dadaalka lagu mutadaweyn nolol qiimo leh yani waa message loo dirayo gabadh Soomaaliyeed baan u malaynaya saasaan kulli aniga ay heesto abwaankayga soo gaadhay waa mahadsantahay waxaan jeclahay labadiina maadaama aad tihiin laba fanaan oo dhalinyaro ah oo fankiina hadda saad sheegteen markaan su-aalaha idin weydiinaya aad ku bilowdeen inaad jecleeteen in fanka aad horumar kasii gaartaan oo fanka aad sii wadaan maadaama labadiinaba aad hesheen dad idinku dhiirigeliyay fanka ama abwaanaha haadaan ama shacabka Soomaaliyeed qaarkood haadaan ama dad asxaabtiina ama fanaaniin ama muusikiisi dad unbaa fanka idinku soo dhiirigeliyay waxaadna rabtaan inaad hore u socotaan oo fanaaniin aad noqotaan oo waaweyn oo dunida caan ka noqda ama Soomaaliyada meelaha ay degantahay si weyn loogu barto fankii Soomaalida inta badan wuu isku egyahay heesihii iyo laxankii muusikadii iyo hal qaabba fanka loo qaadaa oo loo sameeyaa adduunyadana maalinba waxbaa soo baxa casri ah ma jeceshiin inaad fanka horumarka aad ka sameynaysaan fanka hadda jiro wax ka bedeshaan oo sida adduunyada kale aad la jaan qaadaan Bakar horta fanka markaas soo galay horta qorshayga ma ahayn dhinaca Soomaalida dhaqankiisu waa horta dhaqan fiican wanaagsan oo ay heesayeen hore wanaagsan waa laakiin ma ahayn inaan raaco wadadaas oo macnaha sida oo qaadadii iyo waxaas in la garaacayo qaada iyo kaban wax yar oo music daciif ah marka dadka hore saas aan jirtay ilaa muusigooda live loo tumi jiray wuxuu ahaa qaab kale oo ahaa hadda inkastoo adduunka casri noqday heesiin la casriyeeyay
qorsheena wuxuu ahaaba inaa music casriya iyo fan casriya la nimaadno ha qofkii yaqaano fanka oo bashalin group wuxuu u badan yahay waxaa waaye hip hop waxa la dhaho Somali hip hop macnaa raaba ku jiro raaba ku jiro haddaa musica fiirsin aad dhegaysatid 3 iyo 2 maahan inta kaleeto waxaa waaye musicii oo American music camal hip hopka marka music inaa badalna isku dayanay qaab oo casri ah u sameeyno laxankan sidoo kale qaab casri ah u sameeyno ilaa hadda waxa ku tala jirnaa mustaqbalkan dhow inaan sameeyno heeso oo saas camala oo macnaha afrobeats oo music casri ah heesii hore music hore horto ma laga maarmo taas ma la lahayo waa macnaha waa laga sii gudbo ma la lahayo laakiin waa la casriyeena heesii hore musiceena hadda dhagistay waa heesii hore camal way yihiin kuwa casrigan way yihiin oo isku dhex jiraan laakiin aniga fan macnaha taageer waxa waa heesaha rapka macnaha oo hadda fankan inaan hormarino aan gabdho iyo anaga isku jirno weeraan 5 qof ka kooban hadda heeso cusub ka shaqeynayay marka hadda London ka soo tagay sideedana soo socdoonaan studio ku laaban doona heeso cusub iyo video cusub casriya ah soo bixi doonaan insha Allah sanadkan dhamaadkiisa ama gudihiisa master bakar waxaad sheegtay fanka qaabka aad u rabtaan adiga kooxdaada iyo sida aad fanka heer ugu gaari kartaan iyo inaad isbedel sameysaan sadiiq su'aashu dabcan waad fahamsan tahay qaabka bal adiga dhinacaaga waa sax sidaa uu kulleyda bakar saaxiibkii uu ka dhawaajiyey fanku uu u baahan yahay waqtigan jira inuu horumaro oo dee lasii wado uu horumarsan yahay baan oran karaa laakiin lasii wado waxaan anagu fakar ahaan markaan fikriga cabiro aan oran karaa waa in wax lagu soo kordhiyo way habboon tahay way fiican tahay haddiiba waqtigu saamaxo sababtoo ah dee magaranaysa dibadda qurbo la joogo way iska adag tahay in magaranaysa aad dhinac walba aad ka dheelitirnaan karto laakiin kolley dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda heestaa boqolkiiba 80 waxaan u kala dadaal fiican bay wadaan in fankii oo sii socdo oo madama wadankii iyo qarankii Soomaaliyeed uu burburay laakiin fankii Soomaaliyeed iyo suugaantii Soomaaliyeed wax dadku wali jeclaan karaan oo generationada dambe ay ogaadaan inay leeyihiin Somali literature ay jirto oo yani ay dhaqan leeyihiin inay tahay inay ogaadaan wax fiican anigu kasdiiq ahaan hamiga ah inta hobigayga ah oo waqtigu saamaxo in aan wado wixii aan ku soo kordhin karo waan jeclahay qaababka muusiga ama qaabtan aan kaga hadlayno xagga muusiga hadba waxay ku xidhan tahay wixii uu dhaqanka Soomaaliyeed qaadan karo haddii hip hop laga dhigayo ama rap laga dhigayo afro music laakiin intii la qaadan karo lagu duwaha baan anigu aad soo dhaweynayaa waana dee u hambalyeynaya cid kastoo fanka Soomaaliyeed horumarkiisa wada ama ku raajoogta aad baan ku salaamaya adiga waa tahay su-aasha kale ugu dambeysa maadaama barnaamijka gabagabo uu yahay heesii ugu dambeeyana aad jeceshiin inaad qaadaan oo dadkana ay idinla wadaagaan inkastoo dadka hadal badan aysan jecleen maadaama fanaaniin meesha ay fadhido waxay tahay fankii dhalinyaro badana kusoo badanaysa maalin walba oo fanku way soo galaan waxaa jira muusikistayaal meel kasta muusikadii waa laga garaacaa qof walba oo istijaabiyo oo cod waleeda is yiraahdaba fankii waa iska soo biira isagoo inta wax iska soo duuba ama internetka YouTube-ka iyo meelaha geliya misleediin waxaa jiri doorta mar fanka lagu kala harayo oo sidaan uusan ahaanaynin oo macnaha maxaa la yiraahdaa si fiican fanka horumar intuu u gaaro isbedel la sameeyo horta runta waa fanka waa lagu soo badanayaa macnaha dhanka dhalinyarada hadba waa la soo gelayaa laakiin fanka maahan dad leeyihiin qof gaar leeyahay oo macnaha uu qof gaar iska leeyahay oo xukumanayo yaa la soo gelin intaan soo gasho intaan ha harto oo leeyahay ma jirto sida saa ognahay waxaa jirto X Factor waxa la dhaho wadamadan Yurubta iyo qofka soo bandhigayo wuxuu hayo Soomaaliya ma lahan dawlad malin anaga marka inkastoo hadda dawlad way jirtaa ma sha Allah dawladdu way dadaalaysaa inkastoo fanka diirad oo gaar ah sadda ay saarin laakiin waxaa dhihi karaa aniga xilligaas waa la gaari doonaa laakiin haddeertaan xilli loo kala haro waa la gaari doonaa laakiin maxaa loo kala haraaba haddeertaan fanka qofkii soo galaya waa adiga banuuni
ma dhihi kartaa banooni intaan ciyaar intaan ciyaarto qofkii rabo oo jecel ciyaaraya banooniga garoonka qofkii raba soo galaya dharka soo gashanayo oo ciyaarayo laakiin haddii fankan waa sida camal waa hobby banooni qof aan aqoonin maanta intuu garoonka soo galo hore marka ciyaaraya soo mogid oo inuu soo tababartaa oo banooni qofka u yaqaanay asagoo yaqaano footballka soo gala garoomada casriya markaas marka ciyaar kale inuu hoos ka soo bilaabo waaye aniga camal inkastoo fanka naga yahay baashaal iyo waxyaabaha hobby inkastoo naga yahay business migaan ani haddii maanta la dhaho kala baxaa la isku imaado meeshaan la tagaa diyaar ah inaad tago oo macnaha talentkii ah inta aqaano inaad soo bandhigo ya akoora ama ku joogo laakiin aniga hobby u yahay inaad ku raaxaysto xilliga firaaqada ay ku raaxaysto bulshadana entertain u sameeyo taageerayaasha waxa ku soo bilaabay waa fanka aniga ma iska soo gelin waxa ku soo bilaabay inaad dadka macnaha entertain u sameeyo meelaha jirtay dadka isku keeni jirnay jimcadii camal ama arbacadii camal intaas ku keeno London dhexdeeda ah marka waxa soo galan dadka inaad entertain gareeyo maahan ujeedo kale maahan marka inta soo koobiya waa sax mar haddii ay dowlad la-aan jirto waxaan u malaynayaa waqtigan hadda jooga ma jiro dee exfactorkii Soomaaliya heesa hergalay baa la odhan jiray markaana dee dowlad regular waddanka ka jirtay oo dee saan anigu ma soo gaadhin laakiin sidii aan sheekada ku hayo ama dee fanaaniinta iga horreysay aan ka waraystay ama ay iga warrameen oo dad badan oo Soomaaliyeed ay og yihiin qof walba talentigiisa inuu la yimaado oo ma garanaysaa uu soo bandhigo way fiican tahay laakiin haddii la yidhaahdo wixii hadda wayba dhib badan yihiin hala iska daayona tani waxaan qabaa inay booskaasi u meesha ka baxayo qof walba wixii dadaalkiisa hadduu keenona qof successful oo talent ahna waa la helayaa qof meel dhexe kaga hadhay ama dee duruuftii u saamaxi weydayna wuu jirayaa laakiin anigu waxaan qabaa qofkii hami uu ku jiro inuu sugaanta ma aha qofkani inuu markuu heesayo ama uu fanaan yahay bulshada inuu wax u gudbiyo oo wax dareenkiisana u gudbiyo waxa ay qabaanna uu dadka kale u muujiyo unbuu xilkiisu yahay marka inta tamartiisa qof waliba inuu dadaalkiisa iyo talentigiisa u muujiyo waan soo dhaweynayaa anugu waa mahadsantahay sadiiq bakar maadaama barnaamijka waa gabagabo waxaan ku jirnaa xilligii ugu dambeeyay barnaamijka daawadayaal waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed stuudiyihiisa magaalada Amsterdam heestii ugu dambeysay aad bulshada la wadaagayso aan ku soo xirayna barnaamijka dhankaaga heesta ugu dambeysa aan barnaamijka aan ku soo qatimi lahaa soo gelin lahaa waxay tahay hees wadaniya inkastoo waddanka hadda ku jiro xilli dhibaato iyo dagaal ka socdo dhinac walba ha aadee marka inkastoo heystan waxaa ugu talagalay marka dalka iyo macnaha heys dalka ku saabsan waaye dagaalka iyo ducana way tahay heys hore u qaada waaye marka heystan heys khaas ugu talagalay dalka waaye heystan dalkiiga allaaba heystaa marka heystan soo gudbinaa dadkii
wariye taajiro haddaa ku darsad heystan qofka sameeyey iyo sida ku timid heystan waa heys wadaniya dabcan saa maqlayseen heystan waxaa sameeyey aniga iyo cabdinadiif groupka dhexdiisa eryaa isku darsana waa aniga xilli wadanka dhibaato ka jirtay qaraxan iyo dagaalkan iyo dhibaatadan ku jiray heystan dabcan waa heys duco anaga eraya sameynay laxanka waxaa noo saaray yar saaxiibana asagana caawiyo oo Ethiopiana aldo amare laxan Ethiopian oo saga saaro waa marka muusigina waxaan baashaal ku raaxaysto waxa waa Xuseen Piano oo saaxiibkayga asaga muusigana qaraaca muusigisteena marka heestaas ku timid waa maasantahay bakar maadaama heestii wadaniga aad noo qaaday waxaan filayaa heestaas inay tahay hees aad u macaan oo duco si aad sheegtay fanaankii sameeyey heestaasi iyo laxanka saaray iyo kulli waad nooga sheekaysay barnaamijkiina waxa uu taagan yahay gabagaba maxaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto oo laba iyo hal dadka halkan inaan ka salaami rabo halkan kuma soo koobi karo dabcan haddaa dad salaamo dada ka tegaya dabcan macnaha ma lasku wada keeni karo aaday u badan yihiin kumnaanka haddaa macnaha isku koobo oo isku dayo inaan dadka dhinaca fanka igu dhadhow aan salaamo waxaan salaamayaa number 1 groupkayga ragga oo ilaa hadda heesaha ila soo waday oo isku group nahay waa Cabdinadiif iyo Motango iyo Xuseen Piano oo music si fiican iga caawiyo aad u salaamayaa waxaa kaloo salaamayaa my producer my director my editor Jamal Cadaawe aad u salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta si khaas ah u salaamayaa especially fanaanka maanta agtida fadhiyo Sadiq adiga waa ku salaamayaa wariye taajiro dhamaan SNTV waa salaamayaa ninka aad barnaamijkan isku keenay oo waxyaabo badan waqti badan geliyay film shag aad u salaamayaa waxaa kaloo salaamayaa wariyaha caan baxay bile gurxan oo shaqeeya asaga TV kalsan waxaan salaamayaa dhalinyarintii usoo dhaweysay oo lasoo koobi karin waxaa aad u salaamayaa Salmaan iyo xaaskiisa Sihan waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Habari waxaan kaloo salaamayaa Cadnaan oo holan aad igu soo dhaweeyeen qaarta dhamaantood waxaan salaamayaa Farxiyo waxaan salaamayaa Mumtaz oo holan ku nool dhamaantood magacyadooda inta kusoo koobi karo kolley waa iloobayaa marka qalad yaa liifaan insha Allah waxaan kaloo salaamayaa Jubayare oo ah asna fanaan ku nool dalka America oo aad isku dhawnahay asxaabnahay waxaan salaamayaa Raagi film shag Ridwaan waa salaamayaa Mukhtar iyo dhammaan waxay igu soo dhaweeyay holan magacyadooda inta kusoo koobi kareen aad u salaamayaa inta ay loobayay magacyadooda aad u mahadsantihiin aad u mahadsantihiin mid ay loobi doonno maahan thank you very much aad u mahadsan tahay kaas wuxuu Bakar Yare oo barnaamijka qayb ka ahaa haddii aan usoo laxda dhinaca Sadiq Iidle oo barnaamijka asna maanta oo dhan nagala qayb qaadanaya Sadiq maadaama gabagabadii barnaamijka aan ku jirno bal dadweynaha maxaad jeclaan lahayd inaad ugu soo xirto barnaamijka oo heesteed jeclaan lahayd inaad dadka aad u baahiso Cabdilaahi horta waa ku salaamayaa heesta aan rabo barnaamijka inaan kusoo xidho waxaa la yidhaahdaa ciiri maysid calan yahow heestaan waxaan ereyada anaa sameeyey laxanka muusigeeda caynbacayn baa tumay oo reer Nairobi musician dadku wada yaqaan heestan waxaan ugu talagalay calanka ummadda Soomaaliyeed oo anigu aan special Sadiq ahaan aad u jeclahay dadka kale wadaniinta way la qabaan Cabdilaahi Taajiro adiga waa ku salaamayaa adigu salaantana waan raacsanayaa waxaan kaloo salaamayaa dhammaan familygayga eheladeyda dadka intay taqaan dhalinyarada dee kulley inta halkan la joogto dhan waan salaamayaa Bakar baan ugu horreysiinaya Cabdilaahi Taajiro adigu always waad salaaman tahay Raaga Cali Dheere saaxiibka waa salaaman yahay bile aad buu u salaaman yahay isaguna wariyaha caanka kulley wadankan aan ku bartay dadka aan ku bartay intaan wadankan halkaan ku soo noqday aan joogay 2 week waxaan kaloo salaamayaa fanaaniin tiro badan oo meel walba joogta mid iyo laba haddaan ka magacaabo saaxiibkayga aniga iigu dhow aadka iigu dhow Maxamed Aqdal Nuur Shah salaamayaa Maxamed Weerow Maxamed Faaraxayn Bacayn Dhagacade iyo kuwa kale badan intii aan ka tagayna aad bay salaamay heesta ayaan inoo raacin doonaa oo leeyahay ciiri maysid calan yahow
cidhifyada adduunyada adiga cawaalo laga wada ciseeyo lagu wada cayaare calanyahow cirjiida cidhifyada adduunyada adiga cawaalo lagu wada ciseeyo lagu wada cayaare aniga codkaygiyo cududayo xoogaba imrigay intaan jiro cadowkaaga celino ciri maysid calayo aniga codkaygiyo cududayo xoogaba imrigay intaan jiro cadowkaaga celino ciri maysid calayo cadaankiyo xidigtaad ku caanto shanta sareeca laqanba caalamkaba ka yaabsho waa calaamad gaale calanyahow cadaankiyo xidigtaad ku caanto shanta sareeca laqanba caalamkaba ka yaabsho waa calaamad gaale cawayskiyo cadceedaladka subaxdii salaankuu camirayo farxad kula caweeyo ciri maysid calayo aniga cawayskiyo cadceedaladka subaxdii salaankuu camirayo farxad kula caweeyo ciri maysid calayo ciri maysid calayo ciri maysid calayo waa tahay Sadiiq Iidle aad iyo aad u mahadsan yahay maadaama heestii noogu dambeysay ay ahayd heestii calanka oo markaasi uu asaga sameeyay isla markaasna muusigada iyo uu saaray Cambaceen oo Nairobi ku sugan san filayo intaas ayaan barnaamijka daawadayaal kusoo gabagabeynayna waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo xilligan idinkaga imaanaya magaalada Amsterdam stuudiyaha telefishin qaranka oo ku leeyahay dhinaca farsamada iyo kaamirada barnaamijka waxaa ka hagay kaameramanka Raaga Cali Dheere intaan barnaamij midkaan lamid aan ku kulmayno akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee daawanaya sidaas nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh